بسم الله الرحمن الرحيم. وحان أنيقو محمد ياسين حسنة أن تهنيد الدرية شعبك سومالي لان ملك استوية الدنيا دكت شوغان كارهان شعبك رير سومالي لان ودكي كقيب قلي دور الشدي قلها الديقانك إلا ودكون إيو لبي التوانك. وحان شعبك رير سومالي لان وقمها النقية سيدة الشرف تلي إيواناكسن أمنيق استقرار وكتشره وأي وقعدين حزبية دي يورها دي أي كلاسارين وحنا سجارة وهم هالنقية كوميشن كدور شوينك إيو دولدة إذا ما ذكرت كسيدة إيو عد الله على عدي كشقيسي أمنجا وكل عاي دور الشراسي وحنا ليها إلهي وحنا قرر جينا يا سومال لان مرات بظن يصورنا ونقطة دور الشراني inay sida ay si ka wanaagsan ay ugu dhacdo. Waxaan shacabka Soomaaliland meel kasto ay joogaan aan leeyahay waxa ka qaadeen doorashada guul iyo sharaf iyo magac. Waxaan naxdin iyo dhabar jab ku tahay cid kasta oo Soomaaliland u cadow ahayd. Waxaan wax weyn ka tartay sumcadda aynu ku lahayn adduunyada iyo cid allaara ciddii danaynaysay qadiyadda Soomaaliland. وحنا الإلهي كرتشينا يا إن نتيجة دور شراكة صوب حدا أي نقطة مد أي ندمان تيكو هذا قنعنا إد خسارة إسامة جرتو إد وريبا ويقولي ستي وأيو دنتي إنه ما يهين دن شخصي وحوية دن عامة وأمد السومالي لان حريدة يستقرارك يأمنك أي قادي أي نقود بنيني ومضاها عالمك ويكويني دور شراني doorasho gole deegan ay ku tartamaan muwaadiniin reer Soomaaliland waxay ahayd doorasho direysay farriin caam ah caalamka dhan u direysay in ay Soomaaliland tahay waddan ku yaala mandaqad aan amni iyo istiqraar farabadan lahayn laakiin Soomaaliland ay muujisay inay tahay waddan isku filan amnigeeda istiqraarkeeda iyo dimuqraadiyadeeda oo maanta laynagu majeeranayo inaynu nahay wadamada ugu horeeya ee qaaradda Afrika xagga dimuqraadiyadda iyo amniga. Ilaahay waxaan mar labaad ka rajaynayaa inaynu dhammaanteen ku wada qancanno, waayo doorashadu waa ciyaar. Maanta waad guulaysanaysaa, berritana waa lagaa guulaysanayaa. Waxaynu u wada cararaynaana mahadan shaqsiya, waxa weeye qof waliba inuu wixii karaankiisa uu u qabto waddankiisa iyo dalkiisa. haddaad adigu maanta qaban weydo walaalkaabaa qabanaya, hadduu walaalkaa qabri qaban waayana walaalkiisa kala qaban doono. Marka walaalayaal, xisbiyada iyo ururadana waxaan u soo jeedinayaa in cid waliba ay si sharaf leh ugu qanacdo. Waynu ognahay Soomaaliland waxba ma kala aha, ka maanta guulaysta iyo ka laga guulaystaba waa hawl inoo wada taag. Waa hawl muddo dheer bilaabatay oo aynu sidii qori isu dhiibkii aynu isu wada dhiibayno inta aynu ka gaadhayno danta caamka ah ee ummadda Soomaaliland ay doonayso, taasoo ah inaynu helno oo aynu dhisno waddan dimuqraadiya oo la ictiraafsan yahay oo geeska Afrika ku yaalla oo micni adduunyadu ay majeerato. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa iminkiyo wixii ka dambeeyana inaynu sidaa iyo si ka wanaagsan aynu ku soo wadno doorashooyinka dambe ama wixii dambe inagu soo socda. Waayo doorashadan golaha deegaanku ma noqon doonto ta ugu dambeysa, doorashooyin kale oo badan baa inagu soo socda. Laakiin shacabkeennu waxay muujiyeen oo ay kurbadii ka qaadeen ummad badan oo qurba jooga oo ka walwalsanayd waxa ka dhici doona waddanka. Markaa Ilaahay waxaan leeyahay annagana kurbaa naga qaadeen Ilaahay, ummaddeenna iyo dalkeenna waxaynu damacsan nahayna Ilaahay si wanaagsan hayno wada gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.